wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliya Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed Salaadiin culimaadiin wax garad dhalinyaro iyo masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka dibdhis lagu sameeyay masaarta Ikhlaas ee ku yaala xaafadda Boqoljir ee magaalada Hargeysa waxaana halkaas sidoo kale ku sugnaa gudiga gacanta ku haysay dhismaha masaajidkani iyo shirkadda Daldhis oo iyadu hanaankan casriga u dhistay masaajidkani waxaana gudiga gacanta ku haysay dhismaha masaajidkaasi sheegay in lacag gaaraysa 170 kun ay ku baxday dib u dhiska masaajidkaasi waxaana halkaas ka hadlay xubno ka mid ah gudiga gacanta ku haysay dhismaha masaajidkaasi wax garad Salaadiin aqoonyahanno culimaadiin iyo mas-uuliyiin aadka aynu maanta wax weeyaan u fadhino Salaadii Maghrib aynu ku tukanay contributionadii ama lacagihii ugu badnaa dadkii geliyay saddexda qof ee ugu horeeyay saddexdu waa dumar waxaan jeclayn inaan magacyadooda xuso Saare Haaji Geed $30,000 oo u dhiganta 117.6 ayay masaajidka gelisay $30,000 bay bixisay Farxiye Haaji Saleban $27,000 ayay masaajidka gelisay oo u dhiganta 116 Xalimo oo Muhammad iyana $10,000 bay bixisay oo u dhiganta 106 waxaa kaloon si gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna googasa masaajidka oo ku kacday 8,250 masaajidka ugu deeqay googasha aynu arkaynana dhigay oo iyadna u dhiganta 105 qiimaha masaajidka ku kacay guud ahaan qiimaha masaajidka ku kacay $170,000 ayay ahayd masaajid qurux badan baynu samaysanay guddidii oo aad loogu mahadnaqayna oo lagu celinayaa ee aad u dadaashay guddidu waxyaalo fara badan bay soo martay oo u dhabar adeegtay qof wanaagsan qof xunbood u soo taagtay taasi waxay ahayd guddi aad u dhabar adeegtay waxaan laynooga baahan yahay wax wal oynu qabaynaba wadan guudaba inaan saas ka ugu dhabar adeegno walaalayaal masaajidada maanta way badan yihiin sidaa uu suldaanku sheegeena masaajidada maanta waa aad baa lagu dhagan ugu yahay markaad masaajidka soo gasho waxaa sanaynaysaa bulshadeenna masaajidka sana qurux badana dhistay aad iyo aad baad markaa cajabaysaa masaajidada waynu u dhagan ugu lahay khayrka allah inoo soo siyaadiyo guddida sharafta badan iyo culimaadiinka khayrka badan ee maanta tacabka ah iyo quruxda iyo qiimaha aynu goobjooga u nahay muddada soo waday maantana midhaheedii ay goobjooga ka yihiin waxaynu ugu mahadnaqaynaa hawsha qiimaha leh ee ay soo qabteen waxaanan leeyahay guddida iyo culimada masaajidka jazaakumullaahu khayra aljazaa wa baraka allaahu fiikum waxaanu ku yar dadaalaa maadaama waxaan dan guud yahay welibana bayd ilaahayna yahay oo meel dee loogu talagalay in lagu cibaadaysto khayr lagu fuliyo ay tahay inaanu sida ugu fudud ee wax loo heli karo ula macaamilo aanu wax uga qaadano aanu deetana dhisma ugu fulino marka inta ugu badan masaajidada guud ahaantood marka laga reebo masaajidka ugu dambeeyey waxaanu saamaxaynay in alaab la keeni karo oo waxna lacag lagu bixin karo waxna alaab lagu bixin karo sida ugu fududna lagu bixin karo masaajidka anigu dee qolooyinka kolay iminka xafladda munaasabada ka soo qayb gashay ma yihi ee waxaan ahay dadka ka faa'iidaysan doona marka kolay hawl la qabto ama mashruuc la qabto wuxuu yeeshaa beneficiary cid ka faa'iidaysata annagu waxaan nahay dadka ka faa'iidaysanaya la jaarka ah salaada gudkada aad celinayaa oona marna iloobaynin fadliga ilaahay marka laga yimaadana masaajidkan kala tabarucaadkii iyo lacagtii la soo ururiyey qayb weyn ka ahaa wujuuda caawa halkaa fadhidaanaga aragtaan ee dhallinyarta ah haddaan garoon ciidee tegayno iyagaa qalinkiiyo buugga nala hoos urooraya haddaannu masaajid ka hadlayno iyagaa qalinkiiyo buugga nala hoos urooraya waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi xifdiyo cimrigiina iyo maalkiina iyo hadulal caqligiinana ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi barakeeyo waxaanu mahadcelinayaa oona marnaba iloobaynin oona ducaynayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee khayr qabayaasha ahaa ee masaajidka kala dhismihiisa ka qayb qaatay waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina beydka ilaahay baad nuurisan ilaahay qabrigiina haydi nuuriyo waxaan u baahannahay ka danyartay inaga warayo waxaan u baahannahay ka jilaasan inagu ogaado waxaad u baahan tihiin wax takaaful ijtimaaciya oo ah inuu masaajidku xaafaddu wax ku soo kordhiyo hadduu masaajidku gaaro 5,000 waxa odhan jirayto dad debeda ayaa loo diraa oo dabadna masaajidka ilaa cid debeda loo diro lama dhisi kari jiri laakiin hadda waxaad arkaysaa
dhowr boqol oo kun masaajid ku kacayo tabaruc aan nooc aan soo kale meedhan ku wada dhismay. Ugu dambeyna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliya Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed. Kayfino magaalada wada gaadha oo loo idinku daydo Allah inoo dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu masaajidka ay noo dhigo masaajid ummadda oo dhan anfaca, jiilalka jiilalka soo socda anfaca, dabaqyada la sheegayna aynu saarno. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees